لمن تالكن يا هرجيس اكو هاي كينجز كولج يونيفرسيتي اوف لندن مرتي شرف تكالا علماء الدين تا وانا كو رسين لها بي والدين تا غرابدا اردادا هلكن كقالين جميل سنه كان وحنا نقول السلام يا سلام سلام الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مدن مدحوينه وحنا اديك يا وفدك يا madaxweynihii hore iyo intii naba idinku soo dhaweynaynaa iskuulkaagii hore ka baxday iyo qalinjabintii 18-aad ee jaamacadda camuuda ninkaan dadka u mahadnaqay ilaahay uma mahadnaqo waxaan u mahadnaqayaa kooxda tiimka camuud university ee habladan aad u qurux badan la inoo soo agaasimay ilaa bil ku dhawaad ka shaqaynaya jaamacaddaanu magacyaha ku hadlaya waxaan idinku waxaan hambalyeynayaa كلاسكا دفعتي سنه سيدي يا طبنات وكغل جميل سمانتا والدين تولا غرابضا بهدا وحبر الشرى كل يدها هي اسكول الذي تبر يا شغال هوغا وزيرك وحبر وزيرة وحبر الشرى يا بهدا بهدا وحبر الشرى ولن مانتا قويه كان يكسر بيريو مدانا مدح وينه دفعتنا منطقة الجبينة ستواتي وقبل الله نيدا عمود ولك بحضي انتاني ساندين تقلين امتحان كي ودن بيهي كن إيا اللي هي اللي هدن أرضي بأهايين لين كي أو كل ما نسترتن كو واحد سوى قالي سقال بقول إيا أفرية تضواتن وهل قاس وفر ليا وحي سوى تيران بقول إيا اللبية سديتن بوست جراجويدا او ماسترز ديجري كامبس كهرجيسا يا كامبس كعمودير لبا دبا اه تضبا بقول يا لبيا سغاسن ديجري غورا اه يا دبلوميا لبا دور دبلوما كتيرا مغايدا يا تخصصيادا ديفيشن اكاديميك ايا كشيغي دونا ماركا هذا كدمايو سند ولبو هانو عاديا ان انو هالكن كشيغنو وهي ان ديبير اغنو وهي أن كل هرب بلان قادنا إنا فرينه أنت هذه نوعا في شيء وندي بعنا وحكو الديفيشن كان أكاديميك ديفيشن كا وواحد وحبرد إيه وحبرشة إيه منهج إيه مكتبة إيه سياسة وحبرشة إيه جود خوش قاله أنت يذا كله وديفيشن كاسان وش قينا قل هذا مملكة بيرسونال كا أريمة أردلا حفيز كبدونيها أنت ما هو حنوش قينا واحدة واحدة ديفيشن كا وها أسر يا دكتور محمد موسى جبريل و كدوم يحجين كا وها برسالة وها بريدة أكاديمي كافيس سقى رنتي آدي ديفيشن كا سنة كا أشقى يشقى أن هوري لوسو قبنا كابتن محمد استاك وان كو أكون سنة هنا إنت كورتي سا رنتي سنة كنا يسقى حد كدوم يوا سنة كوهو الشري سن إيا صدن ما شر أي قاتين إنتي اللي بدأ سمستري سنة كاي نجتكي وحاني كو أي أزحيين شرعية بدن إيا سياسة بدن بوليسيس فرا بدن أو وحبرشو وحانا وهو مهم سنة وحال لقبتي أفر الرمود أو تبابرة تبابرة أو مرول بسعودة سيدا أردك أنو تبابر أيا معلم كنا تبابرتا ولدا بوست جراجويت وهاي قاتين إلى أفرسن تبابر أفرتن معلم كلية ولا قصو حسي تبا واحد قاتين يقنا تبابر قارة والله إلى أقون تقود إيات الرساج كا وحا وقيم مدي وفت ولا خبراء هو سعودي عربيا استاف كتشام كلية وعافمات كلية عافمات كنا يقنا تبابر بي قاتين وقلت شراء أي قلدة ولو قلدة كينجز كولج هاد تشوك باي سينيا جامعة الشقاليه يقول لسيدان كل هرب أقول قبلنا ندين شيء سنة كان تبابر بي قاتين مرك أردت أن نقفز حدكتو أقونتو ما هاتي يقول ريسيت كلاب حضي وحوي دفنيشن كأقونتو وإسبدل كوكو دعا ما ننتا دلتي لا ما ننتا دمريسو مرك لابا بقول oo macallin ayaa tababarka qaatay saddex area sida wax loo dhigo oo kolba advanced oo wax ku soo kordhaan iyo wax iyo ardaygu sidoo wax u barto
sida loogiinaya ardayga examination practices and policies iyo qaybta hore undergraduate degree-ga hore research-keega iyo methodology-gana waa ku jirta siyaasadaha la ansixiyay waxbarasho waxaa ka mid ah sida wax loo dhigo policy-ga aan ka leenahay qaabaa jaamacad waliba wax u dhigtaa qaabka iyaga imtixaanada sida loo qaado waa inuu ardaygu fahamsan yahay macallinku fahamsan yahay macallimiintu fahamsan tahay diinanku fahamsan yihiin ilaa kor aniguna aan fahamsan lahay qaabka imtixaanada jaamacadda camuud loo qaado waayo jaamacadaha adduunka isku wada midba waxaa kaloo iyadna la ansixiyey oo la dhammeeyey research manual cilmi baarista marka la qaado iyo ardayga laga saxayo especially kuwa post graduateka qaab bay leedahay loo sameeyo oo laysla yaqaano jaamacaduhu ay marmar ku yar kala duwan yihiin taana buuggeegii la raaci lahaa iyadna waa la dhammeeyey iyadoo revision lagu sameeyey horeba uu jiray guidelineska supervisionka ardayga marka la supervise garanayo especially qolada post graduateka iyadana policygeegii waa la dhammaystiray sanadkan iyadoo muraajaco lagu sameeyey manhajkii jaamacadda oo dib loo ega waa la dhammaystiray joornaalkii kobigii ugu horreeyey ee academic joornaalkii jaamacadda camuud sanadkan waa la soo saaray marti sharafta halkan joogta iyada iyo bookletkii ka sheekeynaya qalinjabinta iyo joornaalkiina way idin hor yaallaa waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka academic journal soo saartay hubinta tayada waa arrin muhiima wax gaaraan u leenahay hubinta tayada iyadana waxay soo saareen liisk wixii ay qabteen macallimiinta jaamacadda oo dhan in loo sameeyo mid walba fayl marka lagu qiimeeyo sanad walba loogu rido agaasimaha quality assuranceka ama hubinta tayadu bil walba riboor buu soo qoraa hormood wali bil walba riboor buu soo qoraa ardaydu way sirtaa laba jeer bay sireen sanadkan ardada student unionka ururka ardada oonu joognay oonu weydiinaa bal waxaa dadaalay qoladaa sanadka iyo ay wadaan academicu waxa ma iska bedeleen jaamacaddii wixii ay dhan lii sheegaanna waanu noodgaraynaa wixii ay ku confirm garayaanna waanu waa sideediiba loo fulin weliba waxaan aad iyo aad iyadna ugu faraxsannahay within academic divisionka guulo gaara iyo hambalyo gaara kulliyadaha caafimaadka ee lixdaa shaqo weyn oo ay qabteen waxaan jeclahay hogaamiyahooga doctor walhad inuu istaago si loogu aqoonsado isna halkaa loogu aqoonsado isaga oo runtii shaqo weyna saddex eri oo waaweyn oo ah kulliyadaha learning environmentku waa muhiim in ka fasalka wax lagu barto libraryga in kiliniyadii kor loo qaaday laftooda kuwa guud iyo kuwa gaargaar u ah kulliyadaha kala duwan waxaa kaloo iyaduna intaa u dheer in ay ka dhigeen ay hirgeliyeen education development center waxaa kaloo ay sameeyeen oo ay aad iyo aad uga shaqeeyeen in bulshada khidmadda bulshada loo shaqeeyo inay xidhiidh bulshada la leeyihiin awal waxay ku bilaabeen dareen macaane imankana sheekh cismaan dalka meelaan i gaadhini ma jiro ilaa ceregaabo waxay ku xidhan yihiin bulshooyinka bulshada meelo badan bay tagaan oy daawooni sii qaadaan ilkahay u geliyaan way baadhaan gobol soomaaliland oo aanay tegin malaha weli gobolka soolba warsamayana waa ku socdaan waxay la leeyihiin halkan riboorka ay igu siiyeen in ilaa imanka sanadkii soo dhaafay inay sameeyeen umulisayaasha gaar ahaan inay gacan siiyeen 42,512 qoys gabadhood oo umulaya inay kala qayb galeen runtii intay ku socdeen dhulka ilaahay baa qadaray dhimashadii dadka ay 42,000 waxay noqdeen 18 caalamka markaad eegto dadka umulaya waxaa la yidhi averageku waa 1,400 boqolkiiba 1,000 taana way ka hooseysaaba tani ilaahay baa alxamdulilah kulliyadahaasi sanadkan oskigii way wada galeen lixda kulliyadoodba 4 annagaa ka qaadnay oo waa noo maxalli jaamacadda camuud baa qaada 2 waxaan la galaa dalka oo king's college oo halkan fadhiya university of london ayaa ka qaaday labadaba kaalinta koowaad jaamacadda camuud baa gashay waxaa
أي حديد لليهين لح جامعة ضوضة حق علم بارس وإسويدنا إيوه إلى سن أورو جامعة ديدنا وإيكو جيران وعالم كوكال عالم كوردنا وحا آدي آد أنا أقول ما هاد علينا يا قيبتا إدوكيشن ديفيشن كأما أكاديميكا إنا السنة كصوص عضنا قولا إنتا كبرنا كنت لابسن دونا مركا ديكتو إسبدل كويمي قيبتا لبدا قيبوت هاري او ميديا هيماليا ديو شغالا او قيب وين او نريد وحن وشغالا غولا كالي وحن شغالا لبدا كتوم يهيم بين استاغان بروفيسا بغريو يو يديري او ادي اد رونتي وقفتي تام عاد اسبدل ككل عي فاسيلتي انفراستراكشر فيا انت بايغا كاين وين نغسي واي واي تبدو ترابال مال ديري هول بصاحيا waxa bari aad iyo aad muhiim u ah waxa sanadkan loo soo kordhay sidii kala horayba ay deen oo sarkeegina u joogay cidii qabtayna ay u joogo ah waa oo jaamacadda saameyn ku leh magaaladana saameyn ku leh gobolkana saameyn ku leh waa bariishii madaxweynuhu kala horay halkan kaga dhawaaqay in uu meel fiican marayo madaxweynaha iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa uu haday waxaan isleenahay إلى بشر نوفمبر آخر كذا ودمان إيرو هكذا سوق علي وإلى حقي سكتمي وإنجينير في عبد الله عبد السلام الشيخ علي جوهر وإلى حقي إلى هاي وكعي دكتي هي نوح وقصوق بتاي شيت كعرقاب إنك دقاتي وها بريش كان عمودي إنك دقاتي وها وهن شاء هاي إن لو دعي يو لو فاتح يو إنجينير كا wuxuu ahaa nin xaqiiqatan wax ku oola waxa noo beddelay imika nin isna aan ka dhicin la mid ah aad iyo aad u farsamo yaqaan akhlaaqad wanaagsan bariga aad looga yaqaan Soomaaliland laakiin gobolka Tugdharowbate Faarax Hussein la yiraahdo Faarax Hussein oo runtii nin khabiira imikana gacanta ku haya hagaajinta barijada burcee daadku waxyeelay madaxweynuhu codsi u gudbiyey nooyey markiiba wuu yimaad supervision buu ku sameeyaa guidelines buu bixiyaa injineerada ka hooseeya iyo shaqaalaha kale ayaa iyaguna halkaa ka sii qaado marka la shubayo shubka u dambeeya iyo kuwa dhexaba ayuu isaguna halkaa ka yimaada halkaas uu ka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa Faarax waxa arrinta aad iyo aad iska xil saaray oo naga caawiya runtii dadkii dhulka ibriish soo maraya lahaa iyadoo aan senti la siin bay nin bay weydiiyey maalin dhawtaan saaxiibna argaysa ka yimid oo jidka intaa leeg iyo ibriishka intee lacag la idinka qaado dee ducaan imsa la idinka qaado ducuun bay naga qaateen maari faatixada ma raweyna aan u duceynay oo yar qaada waay xaqiiqatan wa alxamdulillaah ifi aakhiraba ilaahay iyagana guul ha siiyo waan halkan ka sheegayaa iyagana inay naga caawiyeen ma aha bilaash lacagtuna way ka yar tahay si intuu ku bixi lahayd oo lacagta sideedaba danta guuda haddaan si sharci sharci darra loo qadirin ma dhammaato way baraka badan tahay lacagti in ka yar baa lagu dhisay waqti ka yarra waa lagu dhisayaa bariiskii waxaana ka qayb galay oo weliba wax bilaash sameeyay dad badan hay'ado badan oo halkan jooga ay ka mid tahay arda oo bahashay shaawashay nasiyeen wala shaqaynayso saadan sarafna aanu siin doono arda baa iyaduna azarda iyaduna ka qayb gashay arda iyo azarda labadu way ka qayb galeen waxa ka qayb galay waxa alla waxa shaqaale ka shaqeeyay ama maaliyadda ama maamulka ah ee jaamacadda Camuud iyagu bilaash bay ku shaqeeyaan lacag kama qaataan waxa aad iyo aad nooga caawiyay wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda wadooyinka horumarinta wadooyinka ee Soomaaliland of course xagga farsamo ahaan iyaga u xil saaran anana maamul ahaan baan ugu xil saaran hooyo taakulaynteeda oo aad iyo aad labaduba ay nooga caawiyeen waxa noo kordhay oo kale again mar labaad aan madaxweynaha uga mahadcelinaynaa jaamacaddu waxay leedahay dhulalka ugu ballaadhan bay ka mid tahay I think Afrikada bari inaan jaamacadda Kenyatta University baan isariyeynaynaa xagga baaxadda dhulka aan leenahay waa dhul berigii hore labada isuba loogu talada hadda dhismayaasha kama hadlaya dhulkan ka hadlaya waynu dhisi doonaa insha allah yaani faan bilaash ayga noqonnayna waa kambaskan sheegaya in intii aan ku soo gaarnay jaamacad ahaan ee berigii dawladdu nagu wareejisay sidii baanu haynaa ilaa intu kulba qofku ka tagana dhanka kalumbu ka haweli jaamacaduhu mar qulun baa la dhisaa sida elementaryaasha ma ahe
maalinba xaafad laga dhisay markuu midabuuxsamo qilaalkaa laga dhisayo mar baa la dhisaa markaa un baa lagu la fidiyaa jaamacaddii oo dhan inta loo helo waanan ku xunnahay danta guudhulka degmada boorama maanta dan guud oo wax laga fidiyo kambaska camiliyad baa inagu hadhay kaan ku faraadayno waxaan markaa madaxweyne wuxuu na siiyey ₿300 milyan buu na siiyey gool aanu horta bal markii hore inaan deyr laysla gaadhin kaabada lagu wareejiyo jaamacadda dhulkeeda oo lahaanshiya la xasiliyo kaabado shubkeegu yahay dherku yahay shub ah 2 mitir hoosana hal mitira way dhowdhow yihiin wixii ka dhinmana jaamacaddaa ku dari runtii waxaa ceel biyaanu kulliyadda beeraha u qodaynay riigii baa ka jabay mid kale lagu soo bedelayaa dariiqii waa naga wadnay marka fenskaa intaanan soo dhaafin nin fariid aho injineer oo reer hargeysa wadada garansan yuusuf axmed yaasiin cumar xaashi ayaa wuxuu nala joogay annagoo dhiskaskaraynayna bahashaasoole deyrkaas aynu ku yar bahalkaas aynu ku wareysano madaxweyne la siiyey waanasii warnabay wax ma ku darsanankaana waa shaksi oo ganacsatana maaha isagu bal 500 igu dara waan aqoonsanaynaa maanta 500 iyo intii madaxweynu bixiyeyba halka arrintaa ku jirta aad iyo aad baan isagoo maanta naga maqan mahad hawiya hawada uga celinaynaa waxaan aad iyo aad runtii qoladii maareeyaha cusubna halkii unbuu kaga bilaabay maareeyihii hore kow dhulka waa saan sheegay iyada waxaan maad iyo aad uga mahad celinayaa anoo gabagabadii waqtiga maanta waa la yareeyey waa soo gabagabaynayaa waxaa aad iyo aad mahad celinayaa sanadka wixii wax nala qabtay jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo baahiyo intaan ula tagna runtii waxay kari karaan waxaan aad iyo aad cujisna ugu mahad celinaynaa madaxweynihii hore Soomaaliland oo hadda jooga oo isaguna wax weyn nala qabtay berigu madaxweyne ahaa barnaamij scott saldhiga uu ahaa tababarka macalimiinta nagu soo wareejiyey hantidii jaamacaddan ay lahayd iskuulladii labadii iskuul ee beeraha iyo ay lahayna nagu soo wareejiyey beriga ayaan aad iyo aad isagana ugu mahad celinaynaa waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada waa dad fara badan yihiin laakiin wasaaradda waxbarashada oo aanu haysano wasiirkii ugu fiicnaa runtii zamzam cabdi aadan intii nooga dambaysa annaga iska hadlayna jaamacaddan sheegaya minister of wasaaradda iyaduna gudaha wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado fara badan airportka hargeysa oo wixii aan u baahno aan ka dhoofsano kolba ama soo deka bedekada berbera immigrationka iyo dowladweynaha Soomaaliland oo dhan markaan u soo dhaafo gudahana gobolka iyo degmada iyo puliiska iyo ciidamada nabadgelyadaba intana waa u mahad celinaynaa iyo garsoorka qofka oo marka dhulka la dabceen cadaalad rabnana cadaaladii noo samaysa halkaa marka iyada oo guddiga deegaanka reer camuliyadna waan u mahad celinaynaa iyadoo waataan idhi waqtiga maanta lasoo wada xadiday ayaa waxaan jeclahay ardada qalin jabinaysaan inay istaaga بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا قلت تحراعية أرتكل كسانية طبنات قضب كسانية طبنات دستور كجمهورية سومالان أنا قلت تحراعية تارتكل كا تارتكل كجامعة عمود قضب كيسة سديدات وسنة كأثورتي والسينية أما أود السينية إن أي جامعة بحين كرتو شهادوين digriyo iyo diblomaba ay ku jiraan anigoo tix raacaya marag furka ay kulliyadaha hormuudyadiinu ay u soo qadimeen diiwaanahayaha guud ee jaamacadda camuud horraantii bishan anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanahayaha guud soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda camuud guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda camuud arrimaha waxbarashada oo isna qirayo wadar ahaan inaad arrimaha buuxiseen shuruudaha ugu dambeynna anigoo tix raacaya warqaddu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka jaamacadda camuud ee ragmo waxbarashada oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweyneyaasha hortaagan inaad buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka m a iyo b a iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kulliyaddaa tihiin iyo takhasusyadaad ay leedihiin waxay jaamacadda camuud saaka
si sharci ah idinku dhawaaqaysa inaad haysataan shahaadooyinka laydin maraq furay ee laydin soo gudbiyay. Waajibaadka shahaadooyinkaas ummadda idinkule madaxweynuhu wakiilka yahay xuquuqda xuquuqda ay shahaadooyinkaasi leeyihiin waa leeyihiin xuquuqo waa sharaf iyo meesha haboon shaqaysiin iyo aqoonsi waxa ku leedihiin ummadda oo madaxweynuhu ka wakiil yahay. Amud in badan baa nala joogteen, kuwa ugu yari waa 2 sano, kuwa ugu badanna waa 7 sano. Waa dhakhaatiirta takhasuska ahee family medicine ee aadka loo yaqaano adduunka oo dhan. Inta aad nala joogteen waxaan maydaan arag wax dhib ah oo badan. Marka hore waxaan idinku sii dardaaraynaa inta aad nala joogteen, waxaan idinku dardaaraynaa maanta naga tegaysaan awaamirta Ilaahay fuliya, wareegtada Ilaahay. Haddii aan fulin wareegtooyinka Ilaahay, wax inoo fulayaa ma jiro. Waxaa kaloon idin sii faraynaa inta halka joogteen isqabqabsi maydaan adag, qabiil lagu dhaadanayo maydaan adag, iyadoo la isdilayo maydaan adag, erayo xun way ku yaraayeen meesha. Nin qof wiil ama gabar halkaas socda maanta oo qabiil loo soo baray ma jiro. Waxaa laydiin soo baray ubad aad tihiin waalidiintuna maanta joogta, iyo madaxda dalka udu joogtaan oo cashuurtii dalka wax idinku soo barayay, intaas oo muwaadin ahaan laydinku soo baray. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhaqankaa gudbinaysaani waa dhaqanka camuulaa ku aragteen. Cidda wanaagsan ku dayda dadku iskuma jiro mid wanaagsan iyo mid kooleed. Bulshada inta badan inta wanaagsan ku dayda, ha ku dayanina kuwa marmarka qaarkood yar khaldame ee offside gala, ee 2 nin oo muslin oo xajka isku salaamay faalla ka bixiyey, kuwa oo kale ha ku dayanina. Ee ku dayda kuwa kale hagaagsan ee dadka mudka, waa naga baxaysaan saaka. Waxaa tihiin danjirayaashii Camuud University, yaan laydin odhan in kaarbuqabayaashan xaggeen nagaga yimaadeene duca qabayaashan yaa soo tababaray ha laydi idhaahdo. Annaga iyo waalidkiinba way idiin soo ducaynanaa saaka, idinkuna noo soo duceeya, waad fadhiisan kartaa. Madaxweyne, warbixintii jaamacadda saaka waa naga intaa. Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo dheeraada. Sidoo kale waxaa nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebook-ga. Fadlan si aad ugu xidhnaato like saar. Boka Twitter-ka ayaa sidoo kale aad nagala socon kartaan si aad u hesho sawirro iyo muuqaalo dheeraada. Muuqaalo, qoraallo iyo sawirro dheeraada waxaad kala socon kartaan mareegaha www.somalilandnation.com ama www.madaxtooyada jsl.com.